gacanku dhiglaha somalilan horjoogaha u ah ee muuse biix cabdi ayaa qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu ku kala qaybinayo shacabka somalilan magaalada borame ee xarunta bora gobolka awdal markan bulshadu waxay muujinaysaa dareen ah siday uga soo horjeedaan madaxweynaha khaatimada seegay ee farihiisa ay ka baxday magaalada laas canood dhallinyarada beesha samaroon waxay xasuusanayaa dhacdooyinka foosha xun ee ciidamo uu muuse bix cabdi hogaaminayaa ka geysteen borame dhalinyaradu waxay doonaysaa inay daroonkooda u muujiyaan shacabka sida arxanka daran loo xasuuqay balse muuse biixi cabdi arrintaasi waxay gilgilaysaa xasuusaha dhagarihii uu geystay kuwaas oo akhriyi adduunba dhiiladoodu ay taagan tahay xuska dhallinyarada maanta xoog ciidan ayuu isku hortaagay muuse biixi cabdi isagoo doonaya inuu xasuuq labaadka geysta bowramaa axmed muumin seed oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu tuunka weyn gobolka awdal afartii sane oo horana wasiirka ahaa xukuumadda awoodda ciidan ku joogta ee sharciyaddu ka dhammaatay saddex iyo tobankii noofembar waxa uu baahiyey qoraal uu nuxurkeeda musabixi cabdi kula hadlayo madaxweyne kadda cabrinta iyo ciidamada dhallinyarada gobolka awdal aad u dirtay si ay cadow la dagaalamayaan gawaadhida hubaysan ee lagu argagax gelinayo ogowna arrinta laas canoda faraha ka sii baxaysa waxay ka bilaabantay sidaas dhallinyarada awdal oo kale ayuu qoraalkaasi ku yidhi wasiir hore axmed muuminseed markan waxaa muuqata inuu somalilan fashiliyey kuwii siyaad barre kula dagaalamayey gaboodfalladii u hargeysa burca iyo berbere ka geysanayey borama oo kacdoonka laascaanood ku xoogaystaana waxay xaqiijin doontaa taariikh madow oo somalilan koob iyo soddon sano kadib dhabbeheedii qaadda fursadaha keliya lagu badbaadin karaana waa in xukunka laga tuuro amaba lagu qanciyo inuu ka tago muse biix cabdi